waxaa shalay dowladaha ku midaysan golaha ammaanka qaramada midoobe ay shir gaar ah ka yeesheen xaalada guud ee soomaaliya ergeyga qaramada midoobe ee soomaaliya katriona ling ayaa warbixinaan dhinacyo badan taabaneysa ka jeedisay shirka oo ay kasoo qeybgaleen safiirada shan iyo tobanka wadan ee xubnaha ka ah golaha ammaanka qaramada midoobe katriona ayaa waxaay sheegtay in dowladda soomaaliya ay guulo badan ka gaartay arrimaha dinacfinta qaadista xayiraada hubka ku biirista ururka bulshada bariga afrika iyo sidoo kale dagaalka al-shabaaba waxa ay xustay inay jiraan caqabado dhowr ah oo dhanka amniga ah dhammaystirka dastuurka iyo siyaasada oo khilaafyo ay ka jiraan kuwaas oo haddii aan xal laga gaarin si deg deg a sababi kara dib uu dhaca hadafka dowladda ee sanadkan oo la qorsheeyay in al-shabaab dalka oo dhan laga saaro dhinaca kale ergeyga qaramada madooweye soomaaliya katriono linge ayaa dowladda soomaaliya io saaxiibada caalamka ka dalbatay in ay kala shaqeeyaan sidii loo sii deyn lahaa shaqaalah ae afduubteen al-shabaabba shaqaalaha al-shabaab uu afduubanaya qabteen kadib markii diyaaradd ay la socdeen ay kula dhacday galmudug qof soomaali ah yarag kaleoo ajaanib ah ayaa tobankii bishaan kasoo gudobinayay janawari ay diyaarad kula dhacday deegaanka xiin dheere ee gobolka galgadood oo ay haystaan ururka al-shabaabba diyaaraddaas oo ka baxday magaalada muqdisho ayaa sii martay magaalada beledweyne waxaayna ku wajahnayd degmada wasiil ee gobolka mudug waxaana markaasi warar iskhilaafsan ay ka soo baxeen agabkii ay waday diyaaradda katrionaling ergeyga qaramada midoobe ee soomaaliya ayaa golaha ammaanka ee qaramada midoob hortooda ka dalbatay sidii loo sii deen lahaa ajaanibta al-shabaab u afduuban lama oga halka ay al-shabaab ku hayaan shaqaalaha qaramada midoobe ee u afduuban balse al-shabaab ayaa horay waxaay u daayeen shaqaale ajaanib ah oo ay afduubteen ugu dambeyn shirka shalay golaha ammaanka ee qaramada midoobe ayaa laga jeediyey warbixin la xiriirta dagaaladii ka dhacay magaalada laasacaanood iyo deegaanada kale oo hadda degan xaaladooda tan iyo markii laga saaray somalilan sanadkii hore waxaana loogu baaqay labada dhinac inay isdhaafsadaan maxaabiista ay kala haystaanintarnet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay mb ayna la socdaan rasifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal يبقى لال دقيقة أو أه وهذا هذا البلاشة